السلام الله عليكم ورحمة وبركاته ألكن والدنيا تواني فوكس ودوادة هوررك ودن بيا حالة ده ودن كيثو بيا وقضبك لدوانا هلكن كوفلا قين دون ضد قداس وصعدها ديو قول سامحه بل الباد جوكتان هو إذن كما هد علينا لسعو شدينا يولي بسيدة وناكسنها إدمر والباء أرادينا يفكردهنا نولس وداكتان وحان إذن كوعد سنينا إن آد فلو دهدان فيسبوك عما بيجك دنيا تواني فوكس ستوك لتنا عدنا على يوتيوب كان دوسو بيرتان أصحابتنا لسي جوكتايات بادو مهات سنتين وانا يدين كما هد علينا صاحبي الانا دنا لجوكتان شرف اينا نوتا هاي لجوكتان كينو وانا كو مهات سنتين هل كان عان مرول بيدين كسو قد بين دونا براموجيك لدوانو لحريرا حالة دا ودن كايثوبيا ايا وحياوها سو مالي دا لحريرا ايا قودهان حالة دا عالم كه اي مركزي تاغن اي قوة وين دمانتين مركلة وايدين كما هد علينا اللاسعو شادينا دولدا فدرالك ودن كإثيوبيا دقال وحي كل جرتا كوحدة تي بي ان اف كاسينا وحاو سعودي مدو ساقال بلوضة إلا اي حد دقال كاسي لغو مكلا أتكان ماري بمالين تكدن بيسا وجي كالتا يو دقال كاسي يلان ايا دقال دا كسعودا هو قويق ودن كإثيوبيا دين عيادا كود دقال لما ياه وحاي مرغو البكلا شاكتان قولا كالدوان لكن خسارو آدو باحدوين عياسو كلا قاريه دين عيادا إلا إيا حدا انتو دقال كوقويق ودن كإثيوبيا كسعودي او تاقنا سيقارة وحان إيغينا بالوراركا لحريرات دقال لديه ودن بيي اي حالة دا ودن كإثيوبيا يود دقال لديه داعي دولد فدرالك ودن كإثيوبيا سراكيش وقصر رئيسي عيدما دا ملتريق الرجل وزارة قار كمي دا مدحدا مامل قبل ديادا دا مانتود وحا اي عيدما دا اوغو تاقن دير جلين مالين تيشالي تاعيد إلا مانتا مادام إثيوبيا سند عصوب غشي وحينا دا مانتود شيغيان يعني إن اي سند كان عصوب صواف جاري دونان دقالك كوحدة TBLF إن كستو اي دار اي او دار تين تاهي TBLF لكن هدنا سان سان تا موقاتا يا أحمد حالة دا سيمور جنيسا دقالدونا أيهين كوه ولي آد وعلس مركا لفيريو حالكا أي دين عيادو كلامارا يان وراركا ودن بيه دقالدا انتي اينان غارين حدي آن فيرينو مدحا أما كوحيجينك عيدا مدع إركا ودن كإثيوبيا وكاها ليا حالة دقالدا إيو حالكا ودن كيسو كجرا يا وحاو شاقي إن سند كان عصبو نقون دونا سند برواقوه إيا باش أين سواف جاري دونان دقالكا كل جران سيدا وهذا الكودو يكوحدا فلاقي ذلك الحصة ده TBLF وحاولنا شيء إن عقبته بدنا مدوين كي قدام بيت حناسو هاي جبي أهم بك قد بدونان إسقاه أونا شيء إن أرين تاسي أي تهيمد أي دتك إثيوبيان كده مانتود إسكا كاشدن إسكا ناسي كاشن دونان وحاول شيء إن إذا ما ذا عركة يودن كإثيوبيا وكاشن يا إذا ما ذا لوكتا يكو كلتة أمان كإنتوا أي ديار يهن سوف جريدة دجال كلوجلة جرا كوح ده TBLF دولد ده فدرالك إثيوبيا رئيس الوزراء حكومة ده هيا إساقونا لشيغين وبغضة فريما هوريه إيه دقال كاتاسي أو رئيس الوزراء كود يرقلن يقيد مده ميلاتريغا أو قوبك لدوان مالين تيشالي تايد بغضة سيدا أي ورار كوشيغيان لما عدينين قوبة سيسي رسمي لكن قار كمي ده سراكيش ميلاتريغا ودن كإثيوبيا إيه قار كمي ده مدح ده مامل قبل ديادا أيا وحاي بغضين فريما هوريه إيه دقال ده كاسعودان جارهان مغالة ده ديساي وآه قوبتا حد ده حرمت الدقالة دين عيادان اي سكور فدين وحا هالكاسي تغيه مدح كل دوان وسراكي العيدان وحاين هالكاسي سوكسي عليان عيدا مدي كدقالة ميه وقويقا ودنكا او هالكاسي حراف ربضان وايو قيين لوغو قالي اينا كو عيد استان سدا اي سراكيش عيدا مدى ميلاتريقا ودنكا إثيوبيا يا مسؤولين تي لسو عديبه اي ورباهين تا اي وكالة دا كل دوان ودنكا إثيوبيا ايو شاغان waxay sheegayna wi maadeen dhirigelinta ciidamada iyo sidii ay sanadka cusub u la qaybsan lahayeen qaar ka mid ah ciidamada oo dhankooda halkaas ka hadalay waxay sheegayna guulo waaweyn ee kooxda GBRF ka gaareen waxa ka mid ah ciidamada halkaas ku sugnaa ciidamada deegaanka Soomaalida oo iyagu halkaas muddo bilaa ee ku sugan waxayna sheegayna in ay guulo waaweyn ka gaareen ilaa 4 magaalo iyo sheegayna si toos ah uga furteen kooxda GBRF oo markii hore ay la wareegeen waxay sheegeen inay guusha ugu badan ee dagaalka iyagu hoggaaminayaan ayna ciidamada militaryga iyo kuwa deegaanada dhamaantood iyagu habaysanaan habacsanaan iyo kala daadsanaan badan jirto markii ay ku soo bireen dagaalkana ay hoggaanka u qabteen ay ku wada diirsadeen oo dagaalada si toos ah loo galay waxayna sheegeen guusha ugu weyn ee hadda laga gaaray dagaaladaasi iyo magaalooyinkaasi horta leela furtay inay kaalinta koobaad iyagu ka qaateen ayna sii wadi doonaan ciidamadu waxay sheegeen in marka la fiiriyo sidii ay xaaladu u socotay markii ayna iyagu meesha imaneen aysan ahayn mid lagaga gungaari karo dagaalka kooxda TBLF laakiin hadda waxay sheegeen in taas iyada laga gudbay ayna iyagu hoggaanku ayaan dagaalada guulaha u waayeen ee dagaaladana laga gaarayna ay soo gudbiyeen ma ayna sheegin khasaare dhibaato iyo wax soo gaaray iyaga laakiin waxay sheegeen in guusha guud ee la gaaray ay iyagu lambar 1 u ahaayeen amaba ay fura u ahaayeen sida
ah ay hadallada u dhigeen saraakiisha halkaas ka hadashay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta deegaanka Soomaalida hooyaguna saraakiisha ee ciidamada military-ga waddanka Ethiopia la socda ayaa sheegay in ciidamadoodu ay gulaha waaweyn ee ciidamada Huwanja iyo kuwa military-ga waddanka Ethiopia ay gaareen ay madaxa hore kaga jiraan taasina ay guul deegaanka u soo hoyatay tahay xusuusno in meelo badan oo ka mid ah ama gaar ahaan deegaanada Garba Ciise iyo hareerahooda ay caqabado iyo dhibaatooyin kala duwan ka jiraan ciidankii deegaanka loogu talagalay dadkaas inay ilaaliyaan ay sheeganayaan guulahaasi aadka muhiimka u ah oo dhinac hadii laga fiiriyo sumcadu ah Soomaali oo dhan iyo deegaanka Ethiopiana hadii ay wax ku qaadanayso iyo xukuumadda Abiy Ahmed cid kula gargartantana la helo fursad weyn aha iyo dhinaca kale to markii deegaankoodii xagga waa wanaaga xaan kale tan marka la fiiriyo shacabkii ay u dhaarteen waxa haysta waa iyadana mid caqabadeed leh oo dadka qaarkood ay leeyihiin war halkana ka muhiimsanayd marka hore malaha in laga bilaabo hawsha waa sida ay dadka qaarkood ay qabaan dagaaladii ugu dambeeyay ee halkaas ka dhacay dhinacyadu waxay kala sheegteen guulo waaweyn waxa ay sheegteen ciidamada military-ga oo halkaas ku warbixiyay mas'uuliyiinta oo warbixiyay iyo kuwa deegaanada in ay dhammaanba magaalooyinka ugu waaweynaa ilaa dhul 400 km ku dhawaada ay ka qabsadeen kooxda TPLF ayna sii wadi doonaan waxay sheegeen in dhisay ay qabsadeen Joojiye ay ka saari doonaan goobaha kooban ee gacantooda ku haray laakiin waxa ay TPLF baahisay muuqaalo ay buuraha ka sareeya dhisay ku soo bandhigayaan qoobka ciyaaro ay ku halkaas iyada ku heesiyeen dhisay waan qabsan doonaa waa la qaban doonaa waan gaari doonaa iyo waxaaba kaleeto iyo tigreyga ay ku amaanayeen halkaas waxaabaasi oran waxay muujinayaan in aan aad loo kala adkaanin oo dhinacyadu ilaa iyo hadda ay isku dhow yihiin abaabulka ay dhinacyadani wadaan ayaa ah mid aad u xoog badan hay'ada oo ay kooxda TPLF ciidamo kala duwan goobaha furimaha ay dagaaladu ka socdaan ee dhinaca deegaanka Canfarta iyo dhinaca kale ee amxaradaba ay ku sii daad gureynayaan dawladda federaalka Ethiopia ayaa iyaduna dhankeeda daad gureynta ciidamada sii wada waxa ayna sheegtay inay soo afjari doonto kooxda TPLF dagaalka iyo waliba talaabooyinka ay qaadeen dhamaantood ay muujinayaan gulaha waaweyn ee ay gaareen inta badan sidaan horey marar kala duwan idinku celinay dhinacyadan gulo waaweyn ayay sheegtaan laakiin cid cadeyn karta waxyaabaha ay warbaahintooda iyo wakaaladaha sida gaarka u leeyihiin ay ku baahiyeen kaliya ayay warbaahinta dibadda iyo tan maxalliga intuba xiganayaan mana jirta cid madax bannaan oo dhinacyadan wararka ay sheegayaan cadeyn karta magaalooyin fara badan oo ay tiriyeen ciidamada military-ga Ethiopia iyo kuwa taageeraya ee maamul goboladeedu inay qabsadeen ayaa ilaa iyo hadda la xaqiijin karin waxa ka jira laakiin ninka ugu sareeya TPLF ee Debretsion Gebremichael oo isaguna sanadka cusub ka hadlayay ayaa wareysi u bixiyay waxa uu ku sheegay in waxaaba ugu muhiimsan isagu guud ahaan dadka Ethiopianka ee deganaa Tigreega sanadka cusub ee 2014 ee waddankooda ugu hambalyeeyay iyo sidoo kale ta shacabka Eritrea oo iyagana ugu hambalyeeyay waxa uu sheegay in waxa ugu muhiimsan ee mudanna in la fiiriyo lagana dhaqdhaqaajiyo oo laga hadlay tahay in ciidamada Eritrea ay deegaanadooda ka baxaan hadalkani wuxuu markale imanaya iyadoo dawladda federaalka Eritrea labaduba ay diidan yihiin in ay haba yaraatee wax luga ciidamada Eritrea dagaaladan ku leeyihiin ayna qayb ka yihiin laakiin wararka madax bannaan dhinacyadan ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Eritrea ay gudaha Ethiopia ku sugan yihiin waxa kamida beesha caalamka wadamada ugu tunka weyn iyo sidoo kale jamciyadda qurumaha ka dhaxayso iyaguna marar kala duwan ku celceliyay inay halkaas isaga baxaan dagaaladii ugu dambeeyay shalay ilaa maanta waxay dhinacyadu inta badan ku jireen diyaar garow iyo isu hub urursasho iyada oo ciidamada kala duwan halkaas ay ku soo daad gureynayaan dawladduna ay dib u soo celisay qaar ka mid ah ciidamadeedii si sanadka cusub loo xuso oo saraakiisha iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee halkaas ku booqday ay dhamaantood ula kulmaan ayna ciidanku dhiirigeliyaan qaar ka mid ah fanaaniinta qaranka ee waddanka Ethiopia gaar ahaan kooxda ciidamada military ee bariga Ethiopia iyo kuwa deegaanada ayaa halkaas la isugu geeyay kadibna khudbado kala duwan ayaa halkaas laga soo jeediyay iyadoo heeso kala duwan oo dhinaca wadaniyadda oo ciidamada lagu dhiirigelinayo kuwa hore loo qaaday iyo kuwa hadda cusub halkaas iyadana lagu soo bandhigay dhiirigelin badan kadib waxay ciidamadu sheegeen in ay furimihii ku noqon doonaan dagaalkana ay si toos ah u sii wadi doonaan kooxda TPLF-na ay ka sifayn doonaan guud ahaan waddanka Ethiopia laakiin lama ogo taas iyada ah halka ay caga dhigan doonto sababtu waxay tahay dagaaladii dhacay dhamaantood inaan la kala adkaanin ayay muujinayaan inkasta
oo mid walba midka kale inuu ka adkaaday oo sheeganayo laakiin xaqiiqo waxa ah oo cad ilaa iyo hadda inaan lagu kala adkaanin dagaalka ka socda waqooyiga waddanka Ethiopia. Barnaamijka kan xiga waxaan kaga hadli doonaa xaalado kale oo cusub oo kasoo kordhay xiisadda Sudan iyo Ethiopia u dhaxaysa iyo sidoo kale deegaanada oromada oo iyadana dagaalo ay ka socdaan iyo xabaha kasoo kordhay iyo kuwa kale nala socda haddii uu guul la saamaxo barnaamijyadana barnaamijka kan xiga oo ku sii tala gala insha Allah. Tan iyo kulanti dambe waa baahda dunidooda idin labaad ku mahadsantihiin la socoshadii.